السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقيمة هاي قدر انت مدنو ميلكستو دافات دونديد على دبات كرتشوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كستاه أو أي إذن تهايبا ونكسن كسر الواده وربحنا دي قدن بيي آما أبلي ذدي مركستي كوركستاه إيو اللي بحل كستبه آنوغا براتين وشاني لباتانك بيشا سغالات لبدا كون إيو أفر يلباتانك سورد واده وحان دي ودا خساره ugu badna ayaa ka dhashay dagaalka u dhaxeeya labada beelood ee maalmahan ba dagaalamayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa la circiirsaa isbitaalka weyn ee degmada Xiraale warbixin iyo muqaal ayaan idin ka wada dhamaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca dhinaca kale waxa aan idin wadaa ciidamada xasilinta maamulka SSC Khartoum ayaa hawlgal qorsheysan ka fuliyay gudaha caasimadda maamulka SSC Khartoum ee magaalada Las Anod iyaga oo waliba rag gacanta ku soo dhigay iyagana muqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idin ka wada warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay leejankii weyna ee aqal san yare ayaa jawaab kulul siiyay boqor buurmada oo ku hanjabay in uu dhici doono dagaal lagu weeqmay haddaba intaynaan u guda gelin sidii cadadayno ahayd fadlan haddana ugu cusub tahay subscribe masoode lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aan la joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to markasta waxaan oo tahay gelin meel fog fog iyo asxaab farabadan oo gaarsiinaysa wixii taray tusaalana commentiga hoose ayaa nagu la soo wadaag kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku wareeyo warbixintii u dambeysay waxa ay sheegaysaa in khasaare baan uu ka dhashay dagaalkii u dhaxeeyay labada beelood ee walaalaha halka dhinaca kalena warar xaqiiqo ah ay sheegayaan in degmada Xiraale wax yar loo jiro isla Xiraale gudaheedana dhaqtarka weyn ee degmada Xiraale ku yaalo waxa uu la ciirciirayaa meyd iyo dhaawac tirabeela waxa aana dadka lagu wargelinayay in si dhaqso ah dhaqtarkaas loo tago wulibana dhiig fara badan loo shubo goob jooga ku sugan halkaas waa Xiraale gudaheeda gaar ahaan dhaqtarka وين ee degmada Xiraale ayaa noo sheegay ama noo xaqiijeeyba inuu hal goob oo kaliya uu ku arkay 10 qof oo meeda halka dhaawacuna uu noqday tirabeel taas oo waliba sababtay in laga codsado bulshadu inay si dhaqso ah u tagaan isbitaalka weyn ee magaalada Xiraale si halkaas dhiigag loogu shubo dadka dhaawaca runtii xaaladu way cakiran tahay ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhexgashay ama waanwaan la doonayo in lagu joojiyo dagaalkaas beelaha walaalaha ah u dhaxeeya walibana halkii u xuma ayuu gaaray arrinta cajiibka leh ayaa ah in la isu isticmaalayo hubkii waaweynaa ee waliba ugu cuslaa haddii uu yahay suug haddii uu yahay 37 haddii uu yahay beebe wax walba ayaa la isu isticmaalayaa waliba hubkan waa hubkii ka mamnuuc ahaa in shacabku ay iyaga gudahooda isu isticmaalaan loogu talagalay kaliya in cadowga iyo cidda dibadda kaga imaanaysa kaliya loo isticmaalo isku soo wada duuduub hubkan la isu isticmaalayo dhan waa hubkii isla ciidamada dowladda federaalka soomaaliya sida ay tahayna weli hub ayaa ku soo qulqulaya isla gudaha magaalada muqdisho ee casi madda Soomaaliya runtii xaaladu halkii u xumeed ayay marasa dagaalkuna subax kasta marka uu waagu bariyo ayaa la isku dareeraya waana la isu gabal dacsanaya waxa ka muuqata halkaas gaabis ay ka gaabinayso dawladda federaalka Soomaaliya inay dagaalkaas ay qaboojiso inay waliba ay soo afjarto dawladdu way awoodaa inay soo afjarto dagaalkaas walibana halka ma dambaysa laga gaaro halka hadaba wixii warbixina ee soo kordhana gadaal ayaa idin kala soo wadaagi doona aynu ka gudubna hadaba u soo laabano ciidamada laamaha amaanka ee maamulka SSC Khartoum ayaa hawlgal qorsheysan ka sameeyay gudaha caasimadda maamulka SSC ee magaalada Las Anod bal marka kowaad muqaalkooda iyo taliyahaba aynu wada daawan waxaan ku guda jirnaa nabad gelyada magaalada habeen dheelina waa soconaya hawlgalku xaafad walba oo magaaladana waa tagaynaa ciidanku waxa weeye maasho soconaya waxa weeye si nabad gelyo ah waxa weeye ciidanku ugu shaqeynaya ummadiisa waana shaqeyn doonaa waxa weeye ilaa inta runtii halkani waa caasimadda maamulka SSC Khartoum ee magaalada Las Anod waana ciidamada xasilinta ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee isla maamulka
إساسيخة تمو حول قل قرشي سن أي كسمين كده مجاردة رجنا جعنت أي كسر لجن كواس أو لب جعنت كل شيء ما ندورية كرهان خمرجا عيد ما دل مها أمانكو أفر إيا لباتن كساع وح أي أتاجيهين نبت جلية ده إيا ولب إني كهر تجان ما ندورية شا سيدا حوس أما لو ما ليسجا لسه جلنيو كده مجاردة إيا دو ولب الشحدي هراء لبدلاي مركي هراء حدي أي أهد إن دلوين lagu keeno uliba karaatoon lagu soo qariyo hada shaxdi waa la bedelay aagado jirkaamo 20 layaal iyo 10 layaal ayaa lagu soo shubaya iyadoo uliba laga dhigayo aano maadaama meel kasta barkanta rool dhigay kuwaas oo la doonayo inay gaari kasta oo soo gala kana yimaada dhinac kasta hawd iyo nugaal iyo dhinac walba ka yimaada in lagu baaro si amniga loo sugo wulibana maandooriyahaas laga suuliyo dhammaan gobolada SSC qaatamo isku soo wada doodo ciidamadan waa ciidamo u diyaarsan hawlaha loo xil saaray hadii ay tahay amniga hadii ay tahay ka hortaga maandooriyasha iyo waliba hadii ay tahay xasilinta isla shacabka gudaha ama magaaladaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay aqal san yare ayaa u jawaabay boqor boormada walibana buudka la dulmaray boormada oo sheegay inuu dhici doono dagaal lagu weynabay bal marka kowaad muqaalka aqalka aan wada taawan mar وفاني اوهيه ان انغو غادين ماينه حدي ليله غاديو كلف بينو غادينا فليديك لا ارغابا انغو اساق ميديسنا اوديغا وخر ليهي ورسلي واحد الله اذا برت على دولباته افو فيصو اساق قال نوغو يبن مايو ميا اساق بي وريسا ان شركا اتلهد هي وينو ميدوبينا biyaanay ahayn rag daaro ismaaciila dulbahaanta habarta cala waa ku filayay aqal san yare waa la jeen isaga kaliya ayaa dhamaantood ku filan argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland aqilkooda ugaaskooda boqorkooda wax walba ay yihiin hadii ay soo hadlaan isaga kaliya ayaa ku filan oo waliba meel saaraya waxa uu jawaab siiyay boqor boormadow oo sheegay in uu dhici doono dagaal lagu weeqmo walibana ay iyagoo dhan isa soo baxaysan doonaan si ay hal mar kaliya uga adkaadaan shacab weynaha iyo maamulka iyo dhammaan beesha reer SSC oo dhan. Boqor boormadow ayaa sheegay inaysan guushu ahayn hal mar oo la guuleysto ama chance la helo. laakiinse waxa uu sheegay inay iyagu libinta iyo guusha ay ku dambeyn doonaan laakiinse arrinta iswadiinta mudan ayaa ah ciidamadii qaranka 73 sano jiray lana soo tababaray qalabkii u dambeeyayna ku qalabaysna xaqee ayuu ku og yahay xaqee ayuu ku dambeeyay waa kan hadda soo dhaaranaya soo hanjabaya ma awood cusub ma shayaadiin iyo ruuxaan cusub ayuu soo kaxaysanaya oo waliba ku soo dagaal tagaya ahway intaas oo kun oo ciidama ah xaguu ku og yahay qaybna gacanta ayaa lagu hayaa oo markii xabsiyada ay qaadi waayeen ayaa guryo gooniya xabsiya looga dhigay laguna xareeyay halka kuwa kalena iyagoo sii ordaya ay dhabarka ay kaga dhigtay runtii su'aashaas ayaa u baahan inuu mar walba uu soo xasuusto welibana uu isweydiiyo haddaad la soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka subscribe ma soo dhe lana soo wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.